السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ونقصنا لهانتين بضع وضيال ملك استوات كتشوك تندف هذا الملء ألكن هو مقال مقبهي هذا عن كاس ومارة صار تي في هاتنا كسر وهذا بهم تنين الصبح نمهي ورك الدف هذا الملء أعطكم مقال دنتان قلب بلاني هو يوم رات سوتش هياد البطين بارتان لقسم أيه دل كيلو جست دق دقائق سياسة ذو عنك أهلا يوس كاس ومسافر سكتشوك تيلن وربحين صايا شغس إنك كابونسون كيتيانو هلا جهلا كين كتصلا وقوي جبرية تيلن تضبيه تمن كني أودو حد كلا يوس بارتان كيوه رئي سمي بوليس كهيات المامي إن كيتيانو هلا توكتي سقو صارنا متوتي بونسون اللي هي كنتن شراء يا هروقة سنة شراء كحد فري لا يوس أكلوا هذا والمظهر وقد عيا فاف كهري السفارة لا يوس كوكو ay ku dalbanayeen ixtiraamka xuquuqdaadana iyo xurriyadda asaasiga ah hay'adda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in hay'adda qaramada midoob oo qaabilsan qaxootiga ay aqoonsatay mowduuca Ingiriiska qaxootinimo agaasimaha Elian Berson ayaa ku sheegtay bayaan arbacadii ka soo baxay xafiiskeeda in ay ka dalbatay maamulka Thailand in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan arrimaha la xiriira dhimashada Bonson waxa intaasna daba dhigtay in Thailand ay si joogto ah ugu guuldareystay inay ka hortagto ama si waafi ah uga jawaabto weerarada ka dhanka ah dhaleecayaasha siyaasadeed ee dawladda Hadriska sida laayo فيتنام يا ميانمار وحي وستك حريق ذا اندل كابونسون ودريا فرين حنون بضان وان ميانا لغو نبت قلن دادك دالا عينا يا دولة دالا يستيو دو سوحيين يسمد كمي ذا شخصي ذا ودق دقاق حقوق ذا آلنا هيا ديمقراطية ده اولو واي ميان لغيتان يوه بشيو غستوه لبضاكون يوسغاليو تبانكي Poliska London ayaa xabsiga u saxaabay darawal wada gaari xawaare ku socday oo afka saaray dhanka albaabka Downing Street ee magaalada London oo ah guriga rasmiga ah ee ra'iisul wasaaraha UK sida booliisku ay khamiistii sheegeen. Muqaal ay duubeen kamaradaha qarsoon oo la baahay ayaa waxa ka soo muuqday gaari yar oo qalin ah oo si xawli ah ugu sii jeeday gudaha Whitehall oo ah jidka ugu weyn ee magaalada Downing Street. Gaariga ayaa ku sii socday ridaha ka samaysan birta ee ka hortaga gelitaanka dadweynaha ee wadanka UK. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa ku sugnaa Downing Street markii uu shirku ay balse waxa laga kixiyay goobta sida la soo wariyay booliis hubaysan ayaa xidhay wadahii gaariga waxaana looga shakisan yahay inuu geystay khasaare dambiyeed iyo baabuur wadad khatar ah kadib dhacdada sidoo kale waxay cadeeyeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay Downing Street ayaa ah meel si aad ah loo ilaaliyo wadadani ayaa mar xidhneyd 1907kii laakiin waxaa dib loo furay 1980kii ammaanka ayaa loo adkeeyay kadib markii ay weerar hoobiyaa ku qaadeen ciidamada jamhuuriga Ireland sanadkii 1919kii ciidamada xalooshada oo shaqeystayaasha ee Wagner ayaa bilaabay inay ka baxaan Bakhmut waxayna ku wareejin doonaan ciidamada Ruushka ayuu yidhi madaxa kooxda xalooshada oo shaqeystayaasha isagoo sheegay inay qabsadeen magaalada bare ee Ukraine Ruushka ayaa u yeeray safiirada Germany, Sweden iyo Denmark si ay ugu mudaharaadaan waxa ay ugu yeedheen natiijo la'aan dhameystiran oo ku saabsan baaritaanka qarxii dhuumaha ee Nord Stream Finland ayaa u soo diray qalab militari oo dheeraad ah Ukraine dowladda Finland ayaa sheegtay inay u diri doonto dalka Ukraine qalab ciidan oo dheeraad ah oo ay ku jiraan hubka lidka diyaaradaha iyo rasaasta taas oo ku kacay suudaan lacageed oo dhan 109 milyan oo euro u dhiganta 120 milyan oo dollar. Ukraine waxay xaqiijisay 106 maxaabiis ay soo darsadeen Ruushka madaxa shaqaalaha ayaa sheegay in Ukraine ay xaqiijisay sideenta 106 maxaabiis oo dagaalka lagu qabtay oo ay isdaafsadeen Ruushka. Askartan oo ay ku jiraan sideen sargaal ayaa lagu qabtay dagaalka dhacay Bakhmut. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday surdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay in 2430 Ukrainean la siiday oo maxaabiis soo darsadeen oo ay ku jiraan 139 dad rayid ah. Saddex qof ayaa ku dhintay ku jiraan laba sargaal oo booliis ah midna waa lagu dhaawacay toogasho iyo weerar jiray oo ka dhacay miyiga Jabaan dambiilaha ayaa isku xiray dhismo sida ay sheegayaan wararku kadib markuu falka la geystay saraakiisha booliiska ayaa u soo yaacay goobta kadib markii qof lugeynaya uu soo sheegay buuq ka dhacay magaalada Nakano ee ku taala bartamaha Jabaan qof goob jooga ayaa u sheegay telefishinka NHK in haweenay uu ku dilay toori ama samindi sidoo kale wuxuu toogtay laba askar oo booliis ah markii ay soo gaareen goobta booliiska ayaa ninka weerarka geystay ku tilmaamay soo xidhay koofiyad ama maskaro iyo muraayadaha qoraxda sida ay sheegtay wakaaladaha wararka ee Kyoto laamaha amniga ee magaalada ayaa ku booriyay dadka aagga ku sugan inay guryahooda joogaan ilaa hadda ma jirto faahfaahin kale oo laga helay eedaysanahay iyo waxa uu salka ku hayo dambiyada ku lug leh hubka hayaa ugu yar dalka Japan halkaas oo lahaanshiya hubka si adag loo xakameeyay qof kasta oo doonaya inuu hub haystana waa inuu mar hab adag koorintaana shatiga la siinay
دولاد هالجيري ايا حده حبن عانا وكترسان معارض كدالك هالجيري هالغونا مقعابو كريم ايا دوان الشاعين سببتك كدن بيسي حرقيسة كريم ايا حرين بوليس كدر عدك هالجيري جعفر الله بشي كريم ايا شاقين وسنقرانك كريم وحريره هالصمين مثل مركانا هينو تشرين عيدك ورها سيح اللي محكمة الله هوركين الدونو كريم او حرقيسو صون نقنق ديها ايا دالك هالجيري عانك اي صغو صدو قلنه قامي او حسبان دوان قشنين او معارض صدو قلنه وحو حبين كي هاي كريم حزبيق معارض كي هاي اللي دادو دغدقا قالجيري هاگاگ دوری آلها تنگود هم با وحین تاسون آوردن به هم تن صبح نمایه ور کرد دفع دن دواد کرد لعنسین مقال مقبایی دیگر کس مال دسر تی وی وحین دن سعی سین سان و منتها حسن انسان کوکل مدون ور کن کی صحیح وحین کرده نس دسین نبذگلی.